sida ay jeedin u qurux badan yihiin baan u rajaynaya in qulubtiina iyo laabihiinu ay u qurux badan yihiin. Sharaf ba ii tahay inaan caawa garowga joogo oo ay tahay markii koowaad ee nolosheyda imaado. Runtii anigu waxaan kasoo jeedaa ama ku dhashay magaalo la yidhaahdo Ceeligaabo oo bariga Soomaaliland ku taala. Haddana markaan garowga kasoo degay maalintii dhaweytoole ilaa airportka ilaa intii aan magaalada ku sugnaa, waxaan dareemayay inaan gurigaygii joogo, magaaladaydii joogo. Sida nolosha caadiga ah, waxaan ka dhashay qoys ka kooban hooyo iyo aabe. Markaan dhashay waxaa laygu soo dhaweeyey farxad iyo raynrayn. Waxaan lay bixiyey magacka ugu fiican oo ah Maxamed. Waxaan ku dhashay deegaan miyi ah oo hoos yimaada magaalada Ceeligaabo, buurta caanka ee surud een iskuullada ku dhiganno dhammaanteen ayaan ku dhashay. Reerkaygu waxay ahayd reer guura, dhaqda adhiga, lo'da iyo xoolaha kala duwan ee qofka Soomaaliga uu caanka ku yahay. Dabayaaqadii qarnigii tegay 1990-kii baan halkan ku dhashay. Waxaan reer magaalo noqday oo magaalada soo galay sanadkii 2000, aniga oo markaa da'daydu ay aad u yartahay ba adeerkay lay keenay si aan nolosha magaalada oo igu weyntahay inaan waxbarto aan halkaa uga bilaabo. Runtii adeerkay waxaan la noolaa muddo 8 sano ah oo ka bilaabmaysa 2000 ilaa 2008-dii. Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland waxaan u soo wareegay 2008-dii. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd noloshii magaalada iyo noloshii waxbarashada inaan sii horumariyo. Runtii aniga iyo walaalkay oo iga yar oo aan maanta ila socon ayaa Hargeysa nimid. Markiiba waxaan ala ku daray annagoon magaalada wax badan joogin, iskuul hooy ah oo boarding ah oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Muddo 9 bilood markaan dhiganayay ayaan habeen habeenada kamid a markii salaadii subax la tukaday ayaan xanuustay. Xanuunkan dareemayayna wuxuu ahaa xumad aada u daran oo jirkayga oo dhan aan ka dareemayo. Kadib waxaa dhacday inaan macalimiintii u sheego inay ifasaxaan si aan Hargeysa u tago oo aan dhakhtar u raadsado. Caadiyan macalimiinta Soomaalidii qofka markuu xanuun sheegto ardayga ahi hore uma aaminaan. Waxaa lay qaatay ama lay mooday inaan waxbarashada ka maraataynayo ama aan si uun waxbarashada u diidanahay. Waxaa laygu yidhi maadaamaad xanuunsanayso bukaan chief iskaga ahaw sariirtaada. Marka sariirta waxaan uga jeedaa iskuulku wuxuu ahaa iskuul hooye ah, waanu seexan jirnay 24 saacadood ba intaan waxbaranaynay intaan hurudnaba. Kadib markii ay arkeen inay xaaladaydu ay dhab tahay oo aanan ka soo raynayn, 3 cashana aan meesha kusii xanuunsanayay, ayay subax subaxyada kamid a waxay ii sheegeen inaan dhakhtar raadsado oo aan Hargeysa qabto. Magaalada Hargeysa iyo iskuulka boardingka ah waxaa u kala safri jiray bas nooca loo yaqaana bas Hargeysa waxaa looga yaqaanaa caasiga, halka BL bamlaha looga yaqaanaa homi farax waa ii saxday. Halkaa markaan baskii ka raacay, runtii basku wuxuu ilaa Hargeysa igu geynayay 4,000 oo Somaliland shilin oo u dhiganta kotosinti. Runtii boardka intaan joogay waxaan samayn jiray horta markiiba waxaan ahaa ilaa markaan yaraa qof iska inuu mas-uuliyad iyo xil qabto jecel. Furaha waxaan hayn jiray hoolka aanu seexanno, deetana ardayda qaar baan waxaan u kala iibin jiray. Qaar lacag bay haystaan ardayda, qaarna cuntooyin muqmado iyo kalluun iyo sharaab iyo waxaasaa loo keeni jiray. Lacag yaroo iga arurto 10,000 ayaa jeebka igu jirtay. Laakiin xanuunka ihaya iyo dhibaatada aan markaa ku sugnaa, maan awoodin inaan ninkii lacagtii ka siiyo baska. Waxaan xasuustaa inuu ku yidhi inamadii la socday, ninkan ayaa lacagtiisa siinaya, jeebkayga 10,000 baa ku jirta, lacagtu iga raabana waa 4,000 oo 6,000 oo dhan baa ii soo hadhaysa. Laakiin xumadda iyo xanuunka iyo muujadan markaa ku jiray ayaa ka duwanayd inaan lacagtaa iska bixiyo. Runtii ardaydii ila socotay maalinta safraysay ayaa yidhi ninkan Ceeligaabaa la dhahaa. Marka qofkii boardka ku cusub ama ku soo biiraba, maadaama magaalooyin kala duwan oo Soomaalida garoowe, Boosaaso, Xamar, qof kastoo halka ka yimaada waxaa lagu ladhi jiray magiciisa halkuu ka yimi. Walaalkaygiilana waxaa lagu loo bixiyey meeshii buurtii Surud, Cabdillaahi Surud baa la yidhi, anigana Ceedgaaba lay bixiyey. Sidii baan ku imid gurigii oo u sheegay inaan xanuunsanayo. Markiiba adeerkay Allah u naxariistay wuxuu ahaa gudoomiyaha Baanka Soomaaliland iyo Soomaaliyaba, Cabdiraxmaan Ducaale, iminka uu iga hooseeya uu dhintay. Adeerkay baa markiiba dhakhtar geeyey.
markii dhakhtarkii la geeyey ninka dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi xasaasiyad iyo waxba haya, markaa kiniin baan u qorayaa. Kiniinku ii qoray wuxuu ahaa kiniin midhku uu faraha laala eg yahay oo kii ee geela lagu ridi jiro kale ah, kinacaalkii ayuu ii qoray. Adu kiniinku waan kusii xanuunsaday muddo asbuucana gurigii bukaan jiif baan kusii ahaa. Sidii aan isaga xanuunsanayay ayaa habeen habeenada ka mid ah saqdii dhexe ayaan waxaan damcay inaan musquulsha u baahdo. Markaa qolku laba sariirood baa yaalla, mid ka mid a baan anigu markaa jiifay, waan ka soo degay. Markaa waxaan dareemay jirkayga oo dhan culays, aanan markaa aan hore u lahayn gacmihii, lugihii iyo dhammaan jirka oo dhan inaan culays aan ka dareemayo. Albaabka halka gacanta laga furo baan iska fur, waan awoodi waay. Markaan arkay inaan albaabkii ka bixi karin ayaa waxaan damcay inaan sariirteedii iskaga noqdo halkii aan tago. Haddana waxaan awoodi waay inaan sariirtii lafteedii aan ka soo degay daqiiqada ka hor aan ka hor kag waayo. Dabadeetana waxaan arkay furaash dhulka yaalla, kiibaan iskaga seexday. Habeenkii waxaan seexday hurdo aad u macaan oo aanan seexan tan iyo intii aan boodhiga ka soo sokeeyey aan xanuunsanayay. Tataa aan u fadhiyo ayaan luga u laabtay, waan seexday. Subaxii baa inaan naadeertay ikicisay, waxay ku tihi kaalay acdayo oo quraaco. Dabadeetana kac baan isiri, gacantu gacantaydii maaha, luqunta luquntaydii maaha, lugta lugtaydii maaha, weliba way xanuunayaan, aad bay xanuunayaan. Markaasaan af labadii qayliyey, maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay. Markaa inantii baa inan guriga ka shaqayn jirta u yeedhay. Ujeeddada ugu yeedhana waxay ahayd inay kiciso oo balaay inay isku dayaan. Markaa way awoodi waayeen inay ku guulaystaan inay kiciyaan. Halkiibaa laygu yeedhay adeero, markaasii shaqo tiriyey. Dabeetana waxaa lay saaray gaadhigii, isla ninkiibaa laygu celiyey maalintii hore. Kiniinka waaweyn ii soo qoray, luqunta soo qaad bay igu yidhi. Markaan luqantii soo qaaday, aan ku yidhi awood uma leh inaan luquntayda soo qaada, ayuu igu yidhi waxaa hayaa mina charges ama qoor gooyo waxay soomaalidu u taqaano. Waarkayga ii geeyey buu yidhi. Muddo saddex bilood ah ayaan waarkiisii aalay. Markaan cisbitaalka gelayay laysiday, ayaan naadeertii weydiiyey. Waxaan ku yidhi cisbitaalka imisan ku jirayaa? Waxay igu tidhi muddo shan cisha. Markaa runtii shan cisha may noqon, niyadun bay dhisaysay. Muddo saddex bilood ah ayaan halkii ku jiray. Jirkayga oo dhan baa isbedelay, muuqaalka jirkayga, lugihii waaweynaa baa dhuubtay, dhabarkii wuu qalloocsamay, gacmahayga way dhuubteen. Wax walba waxay ku xidhmeen qof kale. Haddaan koobiya u baahanay, qof baan ka sugayaa. Haddii kaneeci qaniinto, qof baan ku odhanayaa iga kici, weliba ii xoq meeshii i xanuunaysa. Wax walba waxaan noqday qof kale ku tiirsan. Waxyaabaha aad ii caawiya waxaa ka mid ahaa ilaahay wuxuu igu deeqay imaan buuxa. Aad baa imaankayga u fiicnaa. Mararka qaar hadallada dembi ah baan ku hadli jiray anoo ilaahay la hadlaya, odhanaya maxaa sameeyey, maxaa sidan igu dhacday. Haddana ilaahay fadligii noloshii waan la qabsaday. Waxaa dhacday inaan maalinkii lay keeno dhakhtarka caanka ay wada garanaysa Gaboose. Gaboose markuu eegay wuxuu yidhi qofka noocani saddex marxaladood buu maraa. Waata koowaadee qofka sidiisan oo kale afar labaatan saacadood ma noolaado wuu dhintaa. Qofina waxa weeye qof maskaxda intuu xanuunkii kaga dhaco dhareerka daadiya, oo qofkaas dee nolosha aakhirana ma joogo, ifkana ma joogo, waa qofkaa iska tabcaanka. Qofka saddexaadna waa boqolkiiba halo waa sidiisano, laakiin dawooyintiisa ugu fiican waxa weeye inuu jimicsado oo exercise la geeyo. Halkiibaa nolol kaloo waxay iga bilaabantay. Aan markaa u arkay anigu maxamed ahaan nolol cadaaba, maadaama jirkaygii uu seedihii xidhmeen, muruqyadii meeshii ka baxeen, jimicsi baa lay bilaabay, physiotherapy. Subax kasta waa laygaga soo cabaadin jiray. Waxaan ugu nibcaa qofka igeeya jimicsiga, waxaan ugu jeclaa qofka cusub ee maalinta ay yimaada. Waan khiyaameyn jiray, waxaan ku odhan jiray meelaha fudfudud uun isoo maray, meelaha lugaa lagu kala saarayo iyo meelaha waa ka dhici jiray. Laakiin waxaa la ogaan jiray habeenkii oo tijaabo kale laygu celin jiray. Markay xanuunto ayaa la odhan jiray muu soo sameyn jimicsiga. Markaan arkay inaan noloshii socodka ahayd ee muddada 12 sano aan ku jiray inay waxyaabo badan oo hamigeyga ahi si yaroo fudud, daqiiqado kooban, maalmo kooban ay been ku noqdeen, hami baan lahaa. Hamigeyga ugu weynna wuxuu ahaa marka ugu yartaa inaan naftayda anfaco, marka kusoo xigtana waalidkay oo hooyaday markaa ka noolayd inaan anfaco. Haddana waxaan arkay sideed waalidkaa ku anfici kartaa, sideed naftaadii ku anfici kartaa, maadaama marxaladan iyo xaaladan ugubkay kula soo gudboonaatay. Aana doonayn inaad jeclayn, anumaan jeclay inaan laxaad beelo, maan jeclay qofka isagaa urur doona inuu ku biiro.
ama ur siyaasadeed ha ahaado ama ur arrimo bulsho ha ahaado isagaa goosta laakiin qofka ilaahay baa u doora inuu la xaadbeelo saddex afartanaad qofku markuu uurka hooyadii uu ku jiro ayaa loo qoray wax kasta oo noloshan uu ku dhacayo oo uu marayo tan halkaa markay arrimuhu marayaan su-aalun baan isweydiiyey waxaan maxamedow wax walba waad aragtaa xaqiiqadii ma beenin kartid sidee baad nolosha halkeed ka soo geli kartaa nolosha dhaktarka markaan ku jiray wehelka ugu weyn ee aan lahaa wuxuu ahaa rikoor yar oo banasoniga dadka rikoorka dhegeysta ama dadka idaacadaha dhegeystabaa garanaya ayaa dhegeysan jiray waayo qofku mar walba kulama joogi karo wehelka ugu weyn ee aan lahaa wuxuu ahaa rikoorkaa yar idaacad baa dhegeysan jiray wiilal iyo hablo maalin walba radio hargeysa iyo v o da markaa cusbay 2009 bay ahayd iyo b b c da markaa waxaan ku hamiyey wiilashan rag iyo dumarba le maalin walba imaaweeliya sidoodoo kale inaan noqdo haddana su-aasha isweydiinta waxay seed u noqon kartaa waayo xaaladaad ku sugan tahay maaha mid kuu saamaxaysa markii dhakhtarka laga soo saaray iyo walaashay waxay ii keeni jirtay canjirado ay ku duuban yihiin heese hore heesaha maalin walba ma dhegeysan kartid dabeetana heesii markaan dhegeystay waxaan ka fikiray codkayga inaan ku duubo marka waa adag tahay saan idiin sharaxa laakiin waxaan isku dayayaa inaan idiin sharaxo qaabkan wuxuu samayn jiray canjeladu laba dhinac bay ka kooban tahay canjeladihii hore een heestaha ama qur-aanka ama maxaadarada aan ka dhegeysan jirnay marka canjeladaas codkayga rikoordku wuxuu leeyahay sidix badhan labo markaad wax masaxayso ayaa la taabtaa midna markaad ka daarayso midna markaad ka baktiinayso mid gadaal iyo horaa loo dhaafiya canjalada dabeetana canjaladii baa codkayga ku duubay codkaygu marka hore wuu xumaa marka wadiyaan iska dhigayaa marka idaacad baan doonay inaan samaysto idaacaddaanaan doonay aan samaysanaya maaha idaacad meel gaadha oo shortwave ah waa ama f m laakiin waa idaacad qofkii markaa un ii yimaada aan u daari karo canjalada isteelka aan raaci jiray wuxuu ahaa idaacadda radio hargeysa caadiyan wariyaasha halka fadhiya baa fahmi kara idaacaddu badanka idaacadaha soomaalidu waxaa lagu furaa music wariyaha kusoo dhaweeyay dadka den qur-aanka ayuu geliyaa barnaamijyada iyo wararka iyo waxa uu dadka u hayan uu kusoo dhaweeya sidaasaan samayn jiray marka canjaladii hal dhibba halkaa ka timid laba dhinac bay leedahay qofkii sidii u dhegaysanayo ayay dhinacii kale iska dhammaanaya arrinka maxaad ku xalisaabaan waxaan ku yihi dadka laabeenuba sheegi karta waxaan ihi akhyaarta aanu jecellahay ee aawada naga dhegaysanaya saay idaacaddayadu waa canjalad ee xagga kale u rog si aad wararka iyo warbixinada loo socdo warbixintii ugu horreeyay bay farax iga codsatay way duuban tahay universal t v baa kaydka ii sameeyey oo naga mahadnaqayaa waxay ahayd madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta ciidanka qaranka oo ku beegan labada bisha labaad sanadkii 1994kii sanadkaasoo ciidanbeeladyadii somalilan ka jiray la isu geeyey oo lagu unkay ciidan qaran oo ay jamhuuriyaddu yeelato sanadada waxaa madaxweyne waddanka ka ah madaxweynihii geeriyooday ahaana madaxweynihii labaad maxamed xaaji ibraahim cigaal intaa haddaan kaga soo gudbo ana waxaygii iska duubta canjaladahaygii iyo howlahaygii iska wata ayaa maalin maalmaha ka mid a nin walaalanahay oon kala bahanahay oo wadaada oo niman wadaadaa la socda ayaa ii yimid marka anigu qof kasta waan dhegeysan jiray ama sheekha ahaado oo heesta ha diido ama waranlaha ahaado ama dadka ujeedadeedu waxay ahayd codkayga in la maqlo markay dadku codkaygaa maqlaan qaybay kala noqon jireen qaar irumaysta oo dhahaa wallahi waad fiican tahay qaar badan oo idaacadaha ka shaqeeya daantaa iyo qaar igu dhahaa mar intay beentaadii socotay maxamed ayaad wariyaasha b b c da tiri waa aniga laakiin markay magacayga ka dhex maqlaan ayay irumaysan jireen halkaa markaan marayo ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ila soo hadlay nimankii wadaadada ahaa canjaladaa siiyey waxay gu dhaheen qolaa kuu imanaysa qoladaa soo dhowee galabtay kuu imanayaan marka waxay ahayd 2015kii anugu markiiba waxa igu weyn waxay ahayd waa qolo shaqa ku siinayso c v-ga keliyaan haystay aan tusi karayn canjaladihii iyo wixii buu ahaayo waan sii diyaar garoobay halkii bay igu yimaadeen soo nimanku interview bay iga rabaan way waraysteenoo maalin bay igu dhaheen habeen dambe soo gelayaa hooyada ilaahay xafido ceergaaba joogtaan garaacay oo caawa universal ayaa laiga waraysanayaa halkaa ka dhegayso ilaa ceergaaba wixaan garanaya waxba iskuma nihin baan ku yihi dad caawa daawan weydaan waan wada garaacay dadkii halkii
halkii markaan ugu tegay aan la daawaday ayaa habeenkii warkii youtubeka la soo geliyey barnaamijka waayaha nolosha buu ahaa waan soo goostay facebookaan soo dhigay waan iska seexday facebook berigaa laangaab baan ka ahaa shacab maanaysan waan seexday qof faamiliga oo dee marmari soo salaamayo adu asxaab ninkeeda kalsoonida le ee wiljeerka saarana iska kee jeclaada moojiy meesha arrinku maan hayn subaxii un baan arkay baalkii iyo wada maseja wada waxayla soo hadlay nin axmed maxamed cilmi la dhaho oo asal ahaan reer kismaayooda wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa in maadaamaad waxbarasho aad saxaafada jeceshahay inaan kaa bixiyo waxbarashada saxaafada ood iskuul gasho waayhe baan ku yidhi soo raadsabuu igu yidhi anaa lacagta kaa bixinaya somalilan laba iskuul baa markaa jiray ugu fiicnaa halkiisa gaar ahaan iskuulkii koowaad caqabad meel walba na haysato iminka dhaweedaad arkayseen ayaa naga hor istaagta oo jaran jartii ayaan kori kari weynay iyadana sidii baan kaga hadhay kii labaadna arrin arkaa ka duwan ayaanu kala kulannay dadkeenu markay maqlaan qof baa wax bixinaya iyo hay-ad iyo urur iyo markaba xisaabo khaldan baa laysku dhufsadaa ninkii macalinkaa iskuulka lahaaba wuxuu isyiri maanta unba hay-adii afka kaasoo gashay wuxuu igu yidhi toban laab geed baa kaa qaadaya caadiyan lix bilood baa la dhigtaa koorsada saxaafadda hargeysa toban dolar baana bishii lagu dhigtaa wuxuu yidhi toddobaatan dolar baa kaa qaadaya waxaan kuri ujeedadaad iga qaadaysaa macadda waa maxay wuxuu igu yidhi si gaara baan wax kuu baraya waxaan kuri maxaad si gaara i bartaa iskuulkuna jiran jar maaha ardaydaas ka dhex fadhiisanaya gaarkayga wadaa may adigu ninku xishow xisaab buu isu geystay ilaahay khayra siiye in badan baan waxaan isku daynay in macalinkii layskaaya fahansiiyo oo dee waana iskuulka keliya ii hadhay waan maslaxaynayo adigu nadiid iskaga tagnay marka anigu waxaa ma ogiy gadaal baa layga sheekayn doonaa inama aan saaxiibanaha u tegay wuxuu hadal ugu soo koobay wuxuu yidhi anigu iskuulka ma lihi ninkaasi haddaanu intaa dhigay bixinayn haiska tag sidii baan isaga imiyo iyagina waxba ima sheegin inaan cabdicasiis la dhaho inaan faadumo la dhaho aan asxaabnahay bay kaxeeyey adigu markii aan meesha kasoo noqonay ayay ii sheegeen waxay gu dhahe saasaa dhacday maxamed niyo jabeen idaacad yareed baa niyadda ayaa iskaga dhistaa waa iska daartaa qof kasta intaynan halka fadhidaa qof kasta wuu aaminsan yahay in maalin maalmaha ka mid a uu dhiman doono anuna waxaan aaminsanaa maalin maalmaha ka mid a inaan weriye noqon doono halkii markii arrin marayo ayuunbaa t v-ga xayeysiiska daawaday iskuulkana la xayeysiinayaa laba hablood oo inan aan walaalanahay iyo saaxiibadeed baan kuyidhi bal halkaa ka war doona iskuulkii macalinkii bay u tageen wax walba uga sheekeeyeen waxay dhahen dhiyo saasaa jirta ninkaa xaaladahaasaan kala kulanay xaaladiisu waa caynka dadku isku abuur maaha isku naxariis maaha faraheennaasaan sinayn macalinka wuxuu ku yidhi niya waxaan iska soo qaadayaa inaan anigu maxamed ahay isaguna uu aniga yahay baahidaa u socdona aan u socdo wuxuu iga yeeli lahaa ninkaasi ayaan ka yeelayaa maxamed halay soo diro ha yimaado aniga sidii baan ugu tagay wuxuu igu yidhi maxamedow bal dhegeystay waxaa duubtay uu dhegeystay wuxuu yidhi aad baad ucod wanaagsan tahay beyskana waad ka dhisan tahay keliya waxaa kaa dhiman inaan shahaadada kuu sameeyo iyana anshaxa ku baro itikiska qofka wariyaha looga baahan yahay lix bilood soo lama dhigto laba bilood baa kugu soo koobaya kombyuutarkaaga soo qaado iyo waxaad bugaa ka heli karto kaalay halkii baan ugu tegi jiray markaa iskuulka aan tegi jiray wuxuu ahaa iskuul dabaq ah laakiin meel yaroo ku xigto birahan maarata spare partka gaboobay ee celiska ah lagu iibiyo ayaan intuu ii soo dego halkaa xiisadda igu sii jiray sidii bay ku dhammaatay labadii bilood imtixaankii ugu dambeeyey baan galay runtii si fiican baan uga jawaabay waa dareemi kartaa arday shahaado qaatay oo aanay u caddayn meela u shaqo taga meelo badan baan raadraadiyey runtii waxba kamay suurtagelin oo igu horeyso wasaaradda faafinta reeriyo hargeysa caqabado badan baa igala kulmay habeen habeenada ka mid a nin aan saaxiib nahay oo ostri iminka jooga khalad cabdi cabdilaahi la dhaho qoraaya ayaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi niyo ninkaaga reer cergaabo barnaamij baan hargeysa ku leeyahay igala soo qayb gal buuggana waa ku siinayaa anigu weligii barnaamij ma tegin ba markii igu koowaadan barnaamij tago inan baan ku yidhi walaal meel baa layga yeedhay
geeyo gaadhigii bay igu soo qaatayo dadku isoo wada eegayaan caadiyan markaa dadkeenu badanka dadka naafada ay guryaha iska wada joogaan ma soo dhex galaan dadka waxba lama qaybsadaano waa la isoo eega anigu ujeedadeedu waxa ahayd inaan buuggeygaa soo qaato meeshana soo eego bal waxa ka jira cidna uma joojina waa la isoo wadaegaan kolay niyadda waxay kala ahayd niyad kan yara itixaankahay muxuu ahaa adigu meeshii imid buuggii qaatay inan nuur cabdi axmed la dhaho iminka uganda joogta oo asxaabteeda ka mid a ayaa nin ka mid a dadkeena wanaagsan oo aan maanta dunida inagala joogin allahu naxariiste maxamed baashe xaaji xasan oo qoraa weyna dhammaanteen waxaan idka codsanayaa nin aad soomaalinimada ugu weyntahay buu ahaa dad jecel inay dhammaanteena faatixada u marno in ilaahay u naxariisto adeer allahu naxariistay maxamed baashe bay inantii bartay waxay ku tili ninka yar magacaasaa la dhahaa oo nin yaroo dadaalaya waxaan doonayaa inaad wax la qabato adeer ka su-aal bii weydiiyey wuxuu yihi adeer ma jeceshaa inaad weliye noqoto de waxaan ku hi adeer ma'daba kadaa waxaanan u halgamaynaa si inaan weliye noqono maa wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa waxaad ku biyo cabtaa in telefishinka staron agaasimo kahay aad ka howlgeli doonto sida ugu dhaqsabadanna waa naga howlgelaya intaa markuu igu yidhi hareerahan ega waxaan sidi odag maa tolma been bu kuu sheegaya laakiin markiiba waxaan xaqiiqsaday in hadalku maadaama dee hortaagan yahay ay xaqiiqad tahay oo dhab tahay sidii baan igu yidhi asbuuc kadib ii kaalay waan ballanay todobadii casharo todoba sano ila noqotay hooyaan horta habeenkiiba garaaco ku shaqaan soo helay dadkii u sheeg waka iina soo ducay habeenkii miyaan seexday anoo studiogii star t v aan moodo inaan warkii ka akhriyayo waxaan ahayn adugu waxba yaan hadal idinku daalin waqtiganaan idinka qaadane waan iska soo dul cararayaaye sidii baan star t v ku imi todobadii casha u dhammaadeen anigu c vna ma sii qoran mana odhan aqoontan aan leeyahay canjaladihii baan bac kasii buuxsaday waa u tegey waxaan ku yidhi dhegeyso adeer waa kan codkaygu waa ka codkii imiku dhegeystay ayuu niman wariyaalo iminka deecaana oo la fadhiyey buu ku yidhi ninka ka warma waxay dhahen weyna anfacaya dabeetan waxa lagugu eegayaa barnaamij dadka naafadaa ka hadlaya soo diyaar adigu qaar googleka iyo waxaan ka soo saaray iyo waxbaa isku soo jacbuliyo waa keenay sidii baa aan star t v aan kaga howlgalay maxamed baashe xaaji xasan nooc gaaroo ibni aadanka ka mida buu ahaa dhiirigelintiisu aan soomaalida leh ay yar tahay markiiba labaatan casho aanoo joogay ayuu igu yidhi warka t vgaad gelaysaa warka t vguna waa wax halka t vga laga daawado oo anoo khibradaydu iska yar tahay aqoonta aan saxaafada iyo shaqadaan qabanayay wax koobanba ahayd labaatan casho ayuunbu halka isoo agistaaga allahu naxariista wuxuu kula jira cawkaa yaabay gidaaradaad kaga gareerisay sidii baan adigu star t v muddo saddex sanaa aanugu soo qaatay markaanu ayaama kadib saddex bilood kadib farax baa iyaduna telefishinka faraxda dhaweeyey saamiyuunbaad ku aragtaanay youtubeka bal ku qora farax ayaan loo akhriyay soo xaaladuu jeexjeexeen oo warka akhriyaysa iyadana halkii baan ka rafiiqnay halkii baan walaalo ka noqonay maalmaha ka mid uunbay waxay ii sheegtay in jaamacadda hargeysa ay soo kordhisay fursad waxbarasho oo heer jaamacadeeda oo dibloomo ah markaa anigu dee beligii aan banjaray ee jacaylkii ugu dhacay waxbarashay igu dambeysay galaaska lixaadna waan ahaa aqoon secondaryna ma qaadan de waxaan ku yidhi xaqiiqa jaamacad baa farax laga hadlayaa shahaadana ma hayno maxaynu qabanaa waxay igu tiri xan yar baan idiin sheegayaa caadiyan wariyaasha soomaalidu weliba halka aan ka imid in yar baa ka baxday waxbarasho ilaa anigaygana igu daroo xan baan idiin sheegay markaa fursad wasaaradda arrimaha dabadda iyo jaamacadda hargeysa iyo waxbaa soo dhilaandhiliyay fursadaas tiibaa waxay noo saabaxday in jaamacadda aan ku galo dhammaanta iyo bilaa shahaado ana fursadii baan dhex raaciyay sidii baan ku galay aniga jaamacadda iyo wixeeda iyo howlaheeda waxba kamaan garanayn haddii fayl layga baahdo iyo sawir iyo farax baa qaadi jirtay waxaa buuxin jirtay waxaan ku yihi farax aniga waxa waxbarashay igu dambeysay 2008 imtixaan baa la gelayaa 8 qof baa lagu gelayaa 4 baa la doonayaa walaha iminkaba haddaan dhaco
anigana niyadiiga xumaysa maxaa dhagaxala waxay igu tidhi inkastoona macquul ahay inuu dee qof aan qof boos uga bixin haddana waxay niyadeegu dhistay waxay tidhi anaa itixaanka gelaya runtiina way ila gashay itixaanka markaan gallo haddaan soo baxo booskiigad gelaysaa yahawadwadig sidii baan itixaankii ku gallay ilaahay fadligay waxaa layii markuu ilaahay markii dhaweydaan idiin sheegayey markuu meel ilaahay kadeni weylu waxaagu wada dhaala baashi baanan hayna mahmaadi adugu afartan kii qof qofkii sagaalaad baa noqday ee soo baxa waxaan caawina waxaed sheeko soomaaliya oo lasoo dhigay unbaa ereyo laga dhex saariyay su-aalaheeduba way iska diyaarsanaayeen adugu sidii baanu kusoo baxnay caqabad kalaa naga hortimi iminka gaari yar baa guddoomiyaha xisbiga wadaniisiiyo aan ku cararaa beliga gaarina maan haysan nin ilaahay usaciida baan iska ahaayo waxaan ku yihi farxay jaamacaduna guriga intay u jirta waad ogtahay yayna geynaya waxay gu tirhi caqabado badan baynu kasoo gudubnay haniyad jabin waxaan samaynaynaa asxaabtan jaamacadda wada dhiganayo dadka aan isku fiicannahay wuxuun baan isu saarsaarenahay ana way igu weyn tahay habeen ma seexdo war dhexgaad ka doonto jaamacaddan rabish bay kula soo gashay iyo lacag iyo waxaan adahay manayhi dadka dadka wax weydiisto oo aduu haddana ka maarmooyey dadkeenu waa dad wanaagsan haddaad imika u tagto ku taado waxaa ila qabta cidina cid ku diidi mayse qofkuun baa isdhahaa waa oo dadku soomaaliduna waa dad aada u xishood badan oo wax badan xeeliya adigu farax baan fikradu soo jeediya waxaan ku yidhi meel baynu weerar tegaynaa halkaa markayn tagno adna ila xooji adigu subaxii baan israacanay uma sheegin xarunta dhaqanka hargeysa iskugu keenkeen baan ku yidhi nin halkaa haysto jaamac muuse jaamac la dhaho nin dadkeena wanaagsan ka mid a ayaan u tagnay marka anigu caadiyan maxamed ahaa markaan qofka arrin kala hadlayo ama arrinkaasi adkaado ama iska ha jilicsanaado nacasnimo iyo weji waxay jilicsanaana iga tahay waan imension baan noqday waan ooyaa ninkii anoo hadalka u wada ayuun baan ohin jabsaday farax baa intii dhammaystirtoo tiri adeersaasaa jirta jaamacaddaasa naloo ka baahanya wixii baa iyadii baa ay israacsatay halkaa markii arrin marayo wuxuu yidhi maxaa igu soo sheegi weyne intaasi ma waxbaa taxi la soo heshiyey anaa kaa bixinaya sanadkii sidii baan ku dhameeyey jaamacaddii ayaamaha telefishinka caqabad yar baa naga soo wajahday salarigaa nagu yar xumaayo mushaharkeyga anayo farax wada $10 buu ahaa maxamed caawar la googa uma wadaayaan ila googaaya waa la soo wada maray walaalay iminka haddii ilaahay waxa dhacday ayaamaha waxaan goostay inaan telefishinka iskaga tago maadaama muddo 3 sanaa mushaharkaygu intaa iska ahaa laakiin waxa waxaan ku ilaaweynay telefishin dhan oo fursadna siiyey waayo dadka naafadaa badanka lama siiyo fursad wax badan baanu xeelinaynay waxyaaba badan meesha waxaan isugu nabeynay waxaan wax ugu weynan meesha ku haysanay wuxuu ahaa dad lacagtu waxaa ma sheegto maanta haddaanan 20-kaa u samkinna halka maynu wada joognayn oo kumaynu wada sheekaysanayn aada baan ugu mahadnaqayaa telefishinkaygii kama tegina waa macasalaameeyey igamana aha inaan telefishinkaygii idinla xamanayo laakiin taariikhdu been lagama sheego siday u dhacday dee run baynu isu sheegaynaa si waxaanan idiin sheegayaan aada wax ugala baxdaan noloshuna aan dee 20-kaabaa meel walba lagaga wada shaqeeyaa ayadan u quudhsan oo u odhan dee lacag yar ayaad telefishinkaad ka qaadan jirtay waa run waan u qalmay wax intaa ka badan haddase laakiin may noqon taa marka laga tago waxaan goostay inaan iskaga tago telefishinkii muddo 3 sanaan soo kasoo shaqaynayay inaan ka tago maantaan qali jibinayay ninaan saaxiib nahay ayaa igeeyey cid badan uma sheegin inkastoo dadku markii dambe ay iga cadhoodeen oo lagu yidhi maanta waa kula weynayn lahayn maxamed maxaa kugu dhacay adigu anoo iska fadhiyo oo laakiin hamigeyga uu yahay niyadeydana ku jirta telefishinka inaan ka tago shaqo kale raadsado ayuunbaa safka horeana iska fadhiya ayaa waxaa laygu maamuusay ardaygii ugu dadaal badnaa aqoon layguma siin dad iga aqoon badan iga karti badan baa joogay laakiin maalina ma jirinjirin baasha daacad baan u ahaa waan iman jiray intii ha waxyaaba badan baa jirtay ardayda jaranjarta markiiba waxaan jeclahay meeshaan tago inaan ka muuqdo markiiba waxaan ku yidhi noo sameeya bildhinkay aan ku dhigto jaranjarta naafada tii markii laga yimaado wasiiraa nagala soo qayb galay
waa iska dhegaystayo markii hadalkii uu dhammaaday ayuunba waxaan ku maqlay sacab iyo kii wixiga igula hambalyo show afartankii qof ee aan ku qalijibinay wasiir wasaaradda warfaafinta maxaad musa diiraya ilaahay khatarsiiye ayaa yidhi wadqada aan u raadsaday oo ahayd 2015 maalin maalmaha ka mid a waxaa ila ballamay nin aad laga yaaba ooda garanaysaan haddaad isaga garanayn aabihii baa garanaysaan waxaa la dhahaa maxamed yuusuf cabdi aabihii xasan maxamed yuusuf baa la dhahaa fanaan weyn oo walaalihii halkiisa ayaa dhalay maxamed yuusuf cabdi waana nin weyn oo wariye ah oo wariyaasha ugu waaweyn ee soomaalidu leedahay ninkaasaa ila ballamay wuxuu ku yidhi shaqaan ku siinaya ay kaalay kadinka markaa marayo ayaa waad aragteen goobaha dowladda way iska dhib badan yihiin markaad gelayso nin askariya oo ayaa halka igu istaajiyey waxaan ku yidhi wasaaraddan u socdaa ka leexo buu igu yidhi meesha waxaan ku yidhi markaa berigii dhaweeyana ma jirin tagsiga waad la soo heshiinaysa intuu kuu joogayna lacag buu kugu qorayaa waxaan ku yidhi niyow tagsigana wuu iga tegayaa meeshuna wasaaraddu waxay ku taallaa meel laamiya meeshuna waa cadceed waxaan doonayaa inaad aan gudaha galo may waxaan ku yidhi xasan maxamed yuusuf baan kuu garaacaya may hay garaacin buu yidhi waxaan ku yidhi waxaad samaysaa aduu markii dambe iga ogolaaday inuu xasan ka qabto xasan baa ku yidhi soo daa isagoo ninkaasi dhibaatooyinka uu ii geystay waxaa ka mid ahaa inuu kala tuuro oo wiljeerkaygii markii la isaarayay uu iga tuuro oo uu dhaho ma istaagaysid runtii xasan maxamed yuusuf oo igu yidhi igu dhiib ninka sidaa kuu gelaya oo markii dambe uu iga ogolaado soo baxay ayuu ku yidhi bal eeg qofkaad celinayso waad soo qaadi lahayd gudahaad igu keeni lahayd haddana xasan maxamed yuusuf oo la noolaa xanuunada macaanka iyo dhihi karta waxaan xasuustaa maalinta xanaaq darteedii inuu halkaa ku dhacay oo uu suuxay cadhadii uu ninkaa ka qaaday dadkeenana waxyaabo badan oo aan qofka waxba u tarayn oo ninka mas-uulkeeda wasiirka ah agaasi ma aha maba jeclaba in dadka laga celiyo laakiin dadkeenna ayaa isaga samaysay in qofka ay xanibaan adigu waan ka gudbay maba xasuusto wasaaradda waan joogaa waa ka shaqeeyaa ninkii maba arko meel uu ka dhacay wanaag baynu isagana u rajaynaynaa taa marka laga tago noloshii waxyaaba badan aan doonayay way hilgaleen waxa ugu weyne ahayd hamigayguna intii ugu badnayd oo ahayd inaan weliye noqdo way hilgashay meeshaan jeclaa ayaan doonayay inaan ka shaqeeyana waan ka shaqo galay waxyaabaha ugu badan aan u malaynaya inaan ku guulaystay dee guusha iyo guuldarada labadaba ilaahay baa haya waxa ugu weyn aan wixii baan jeclaaday waxa aan doonayay ayaan kalkacayl badan u qaaday waan raadiyey joogtayn baan sameeyey dadkaygiina caawimaad baan weydiistayoo qof waloon didayay inuu wixi tari doono halkiisaan ugu tegay ilaahayna waan tala saartay intaa unbaan odhan karaa inayn halka isugu nimaadno ayaa waxa ugu weyn ahayd maanta waxaan sida farax sheegtay sanadkii ugu dambeeyey baan ku jiraa jaamacadda CSI-da ama maxadka shaqaalaha dowladda public administration baan ka wadaa noloshu way soconaysaa hamigeyga ugu weynna waxa weeye inaan noqdo qof wanaagsan oo wanaag lagu xasuusto aad baa umahadsan wax oo ah maxamed ma jeclaa inuu qof wax weydiisto ama inuu qof ku yidhaahdo waxaan u baahanahay shayga noocaasa waa bini aadan aan ilaahay sidaas u abuurin sidaas darteed maxamed waxa uu diyaariyey buug uu kaga waramayo noloshiisa iyo nolosha soo wajahda dadka isaga la midka ah ee xadidnaanta awoodeed leh buuggaas maxamed waxa uu uga dan leeyahay in lacagta ka soo gasha uu ku tago dhakhtar dabadda ah dhakhtaro badan buu raadiyey laakiin waxa uu arkay dhakhtar lubnaan ka howlgali jiray haddase usoo gudbay ama ka howlgalaa magaalada dubai inuu ugu tago waxaan rajaynayaa maxamed in hamigiisaasi u rumoobo oo uu dhakhtarkaasi la kulmo maadaama dhakhtarkaasi uu daweeyey dad isaga la xaalad ah oo badan oo uu garanayo insha allah waxaan rajaynayaa maxamed oo soconaya inaynu mar kale aragno hamigiisa ugu weynina waa kaas maxamed maxaad ku soo gabagabaynaysaa waqtiguna wuu inagu yaryahayoo dadkii inaga dambayn lahaa baynu taymkooda qaadanay horta waan idinkaali gelinayaa waqtiga aan habsaanay aniyo faraxba
soo yar xariifinayna waxaan islahayn dadkiinii waad u socotaane taa waynu ka raalligelinayaa boqolkiiba boqol mahadnaq uun baan iminka ugu soo noqday hadalka aniga maxamed ahaan garowe markii koowaad aan imaadobay ahayd sababteedana ilaahay ka sokow tiimka hawshan waday baa sabab u ahaa haddaan iyagu tanaasul badan iyo naxariis badan iyo danayn badan qofku markuu ku danaynayo ee ku doonayo u ku sharfayo wax loo dhigaa ma jiraan habeenkii ay ila soo hadleen waxay ku dhaheen maxamedow waxaan doonayna inaan noo timaado waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay inaan u imaado markaan intaa u sheegay sidii aan ku iman kara baan isla meel dhignay marka anigu caadiyan dee qof baa iraaca oo ila socda oo anigi ku yidhi noloshii baa dee qof ku xidhan hadday suuli noqoto hadday noqoto cunto hadday noqoto kaxayn weliba diyaarad baa nala soo saaray ood qarashkeeda arkaysaan inankii ila socday iyo anigaba si wanaagsan bay noo sharfeen iyagoo weliba qofka waxaad ka garataa markii wuxuu ku dirqi tahay iyadoo habi ay ku yihiin inamada barnaamijka waday ee maxamed maska iyo cabdijibaar iyo tiimka inta aanan garanay ee hawsha la waday horta waa u mahadnaqayaa airbootkana la ku soo dhaweeyey runtii dad badan baana nagu canaantay oo yidhi maxaa u soo sheegi weydeen waa soo badan lahayn dad badan baan meesha soo taagi lahayn ha way aada baan ugu mahadnaqayaa waxyaabaha ugu waaweynaan magaaladan ku arkay madaxdaydii iyo dadkaygana uga sheekayn doona waxa weeye magaaladu waxa weeye magaalo qof naafo ay ku noolaan karo sababtaan saa u leeyahay waxa weeye maalin baa hargeysa waxaan ka idhi dadkaygii dalkaygii ma joogay dadkaygaan la noolay dadka qaar su-aalaha si kale laga yaaba inay u dhigeen laakiin waxaa uga jeeday ee dadkaygii waa runo waa la joogaayo waa kuwan laakiin dalkii ahayd inaan ku noolaado jaranjartii meel walba wadooyinkii ma jiraan iminka waxaan ku arkay magaaladan waxaan ku yidhi meesha madaanburka idin bilaasha waxay waxaanoo baarti markaa waxa la yidhi si wanaagsan baa hawsha loo wadaa markaa madaxda oo ugu horeeyo maayarka iyo barasaabka iyo taliyaha ciidanka saddexduba ilaa habeenkaan imi weyna la joogeen habeenkii koowaada isbarashada anoon garanayn iyaga wajiyadooda laakiin iyagu ay garanayeen barnaamij ceergaabaa ayay fiirsadeen fadhigay iga soo kaceen si wanaagsan bay ii sharfeen allah idin sharfo baan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo reer budlaana reer garowa oo caawa halka yimid qof waxa ugu qiimo badan aad hadiyadu siin kartaa waa waqtigaaga kulamo iyo caweysyo intakan kuwan ka fiican oo kaayagan ka wanaagsan ka qurux badan bay tegi karayeen laakiin annagayna soo sharfeen aada ba u mahadsantihiin allah idin sharfo ninkii abwaankaa wuxuu yidhi abaal bada iyo abaal buura iyo abaal laba buurooda ninkan u hayo ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni